iyadoo saacadii u dambeeyay dagaal beeleedyo ay ka soo cusboonaadeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano xubno ka mid ah golihii wasiirada ee xukuumaddii kalsoonida lagala noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo odayaal ka kala socday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan uu soo qaban qaabiyay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo joojin lahaa dagaaladaasi dib ugu soo cusboonaaday deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana xalka madanbeysa looga gaari lahaa. Gabagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku baaqay xabad joojin degdeg ah isagoo ka rajaynaya labada dhinac ee culaadda u dhaxayso inay baaqaan u hoggaansamaan. Labo, in la sii wado wadahadallada lagu baadi goobayo nabadda, gogosha nabaddana la dhigi doono degmada Afgooye, taasoo la iskugu keenayo qaybaha kala duwan ee bulshada sida oday dhaqmeedyada, culimaa'u diinka, siyaasiyiinta. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku hadlay afka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhinaceeda diyaar u tahay soo gabagabaynta xiisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana ay dowladdu gacan xoog leh ka geysan doonto arrintaasi. Marka aniga ahdaano ku hadlaya magaca xafiiska madaxweynaha dowladda dhexe, waxaan ballan qaadaynaa dhankeena inaan wax alla wixii hiil iyo hoo ee nooga baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee arrintaas lagu xalinayo, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, hadday ahaan lahayd mid security iyo amni iyo wax alla wixii kale oo u baahdaan, inaan la garab taagannahay ilaa arrintaasi ay xalismayso. Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna ugu baaqay beelahaasi inay joojiyaan dagaalada halkaasi dib uga soo cusboonaaday, isagoona sheegay in dhowaan ay gogol nabadeed dhigi doonaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan isku soo noqono annagoo nabad oo inta ka fiican waxbaddu naga joogsatay gogoshii la fidiyey guddigana. Waxaan ka codsanaynaa dadka isxilqaamay dhabaanaha runtii aad iyo aad iyo aad isu xilqaamay oo labada dhinac iyo dhinaca walaalayaal digir mirifle saddexdaas qaybood baan idhaahday dadka ayagana. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas inuu gogoshii taariikhdeedii meeshay noqonayso waqtiga dowladda ballan qaaday wixii tasiilaada amni hadday yihiin hadday dhaqaalihiin dowladda Soomaaliyeed ballan qaaday inay ayaguna noodu dejiyaan isku soo noqono odayaasha maqan oon laga maarmi karinna meel kastoo ay joogaan in la helo. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.